waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kaalmo raashin oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan loogu qaybiyay 300 oo qoys oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Hargeysa ku nool. Waxaana raashinkani qoysaskani u qaybiyay wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland iyo hay'adda Al-Huda oo iskaashanaya iyo sidoo kale iyo nin muxsin ah oo codsaday inaan magaciisa la xusin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda Cabdullaahi Axmed Raabi oo raashinkani ka hadlay. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafa Axmed Ibraahim Cabdiid oo ka socda hay'adda Al-Huda, saxaafadda, danyarta naafada ee halkan ku sugan, saraakiisha kale ka socota wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaantii waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamkiisa. Maanta waxaa halkan aan markhaati ka nahay oo wasaaraddu joogtaa oo ka shaqaynaysay oo ay soo xushay 300 oo qoys oo naaf ah. Hay'adda Al-Huda ayaa u keentay raashinkii bisha. Waan uga mahadcelinaynaa, jazaakumullaahu khayra. Axmed Ibraahim Cabdiid, madaxa mashaariicda ee hay'adda Al-Huda oo isaguna ka hadlay goobtaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyay raashinkani ay u qaybiyeen dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Raashinkan maanta halkan aynu ku qaybinayno dadka baahiyaha gaarka ah leh oo halkan wasaaraddu ay ku soo xushay, waxaanan u aragnaa runtii dadkii mutaystay ee loo soo diray sadaqaadkan oo loogu talagalay bisha barakeysta inay Ramadaan inay dadku ay ku afuuraan, oo cunto dhammaystiran ah oo ka kooban 7 item ka kooban. Raashinkan wuxuu ka mid yahay 7,000 oo qoys oo waddanka daafihiisa aan ku qaybinaynay ayuu ka mid yahay. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa waa maalintii 4-aad ee si toosa aanu raashinkan aan u qaybinayno. Shalay tole waxaan ku qaybinay magaalada Hargeysa dadka masaakiinta ah, waxaan u qaybinay 850 qoys ayaanu shalay tole aanu qaybinay. Maantana waxaan u qaybinaynaa 300 oo qoys baanu qaybinaynaa insha Allahu tacaala gobollada waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Dhammaantii raashinkan uu gaari doonaa waan ku qaybin doonaa. Raashinkan waa hay'adda Al-Huda ay fulinayso iyadoo kaashanaysa wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska oo wada shaqayn badan ay naga dhaxayso. Maanta halkan intaanu ku qaybinayno oo ah dadka arrimaha waxa weeye baahiyaha gaarka leh, waxa kaloo jira dad kale oo wasaaraddu ay ka mas-uul tahay oo dadka jilicsan ah oo gobollada oo dhan iyo magaalada Hargeysa daafaheedaba aan ugu qaybinayno insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa qofka muxsinka ah ee sadaqada soo bixiyay inuu Ilaahay ka aqbalo. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyey, isla markaasina u mahad celiyay wasaaradda iyo hay'adda Al-Huda. Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Al-Huda ee raashin dhammaystirana siisay. Ilaahay mahadii, Ilaahay xasanaata ka siiyo iyo wixii keenay iyo wixii soo qaaday baa Ilaahay ha ka sii xasanaat. Hay'addana siisay raashinka ayaan mahad iska leh, iyo wasaaradda intaasoo dad oo masaakiina. Alxamdulillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Saaka waxa halkan hay'adda khayriga Al-Huda iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku oo isla kaashanaya, waxay halkan saaka lagu qaybinayaa dad ku dhow dad ka badan 300 qof oo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida indhoolayaal iyo dhegoolayaal isugu baahiyaha gaarka qaba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haydu ku daro. Ugu dambeyna waxaa raashin qaybintaasi dadka baahiyaha gaarka ee maanta raashinka loo qaybinayay bisha barakeysan ee Ramadaan soo gabagabeeyey wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, kaasi oo tilmaamay inay muhiim tahay in xilliyadan oo kale la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale guud ahaanba dadka u baahan in la caawiyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa, sidaad u jeedaanba maagta waxaanu ku sugannahay xarunta baahiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Hargeysa, halkaas sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeenba maanta waxaa lagu qaybinayaa 300 oo qoys raashinkood, raashinkaasoo iska soo kaashadeen wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adda Al-Huda Organization. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Al-Huda Organization oo ah hay'ad runtii nala garab taagan waxqabadka dadka tabaalaysan ama dadka baahiyaha gaarka qaba, sanad walbana nala shaqeysa, had iyo joorna diyaarno ah. Intaa kadib, sidii horeba loo sheegay, maanta halka waxaa fadhiya 300 oo qoys oo naafa ah oo kala ah qaybaha kala duwan ee naafada.
هدي هين دولياشي كوي لغاها لها كوي غامها لها يكوي دغاها لها بها يكوي او تيسن كابي بايا غاركا لها يكوي والا نافودانا يمانتا كفردة رونتي ميل وحلوغو بحيو وميش ومدنا يدمانتا وسدح بغولو قويس راشن كالاسين يا واتضلا ايتم وكيش بريشا كيش سنكورا كيش دقيقة سليدي عانيه iyo timirti iyo shaahi inta ay qorreer walba la siinaya iyo qof walba waa raashin ku filan waa raashin ku soo aaday waqti loo baahnaa oo dalka abaaro sicir barar iyo suuqi weynaa oo inaga gubtay ku soo aaday een dadka naafada hina way ugu sii liitaan iyagu iyadoo aynu ognahay inaga in dadkii lixaadkooda qabay uu culays haysto ayay iyaguna inaga sii liitaan oo naafo u yihiin عدي صوب حسي إلهي وحنو قبرينا إنه خير إيو تشنو مد إف إيو مد أدوم بإلهي إيو بدلو سعيد هذا نشامع وراركوان كيبل هرقيسة دهب شيل ولا كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضو دينا يهنان كار لعاقو دري كرتو وحاو هدى كوسو كردية إن مر كار لعاق دري سؤادكو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها دهب شيلة قارة ديرو abka dahab shiil waad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت